Was sagt das Gesetz über eine Person im Land, die nicht einreisen darf? sharcigu muxuu ka qabaa qofka waddankii aan loo oggolayn taga? In Deutschland kann die Teilnahme an bewaffneten Konflikten im Ausland, insbesondere in Kriegsgebieten oder terroristischen Organisationen, strafrechtliche Konsequenzen haben. Nach deutschem Recht ist es illegal, sich einer ausländischen terroristischen Organisation anzuschließen oder sich an einer solchen Organisation zu beteiligen. Qofkii ka qayb qaata isagoo Jarmalka ku nool dagaal kicin dadweyne nacaybka koox gaar ah iyo falalka ururada argagixisada waddan ka baxsan Jarmalka sida Soomaaliya waxaa ka yaala sharci wuxuuna la kulmi karaa ilaa 10 sano oo xarig ah, ganaax lacageed iyo in sharciga lagala laabto. Artikalka qodobka 89 ah ee xeerka ganaaxa dalkani Jarmalka ayaa sidaas qoraya. Soomaaliga baraha bulshada ku faafinaya kicinta dadweynaha iyo wixii la mid ah nacaybka haddii aad hal muuqaal oo uu leeyahay qofkaasi aad emailka ugu dirto dowladda Jarmalka adigoo aan dacwad ku qaadin keliya muuqaalkiisa uu leeyahay oo aad u dirto dowlad Jarmalka ama warqad ayaad ugu ridi kartaa boosta halkaas ayaa waajibkiisa lagu marinayaa. Schlimmer noch ist, dass die Person das Land verlassen darf. Waxaa ka daran qofka isagoo loo oggolayn waddankii inuu tago. Die Bundesregierung ergreift sofort Maßnahmen gegen diese Person. Qofkaasi dowladda Jarmalka tallaabo degdeg ah ayay ka qaadaysaa. Die Person, die von dieser Person terrorisiert zu werden scheint, ist ein Schwerverbrecher. Qofka ka soo dhex muuqda argagixisada qofkaasi waa dambiile weyn. Eine Person, die an einem Krieg als Schütze angesehen wird, der Menschen tötet, ist ein Krimineller und muss nach dem verabschiedeten Gesetz mit Freiheitsstrafe rechnen. Qofka la arko isagoo waddankii jooga hub wata dagaal ku jira dad leynaya waa dambiile oo xabsiga ayaa loo taxaabayaa sharciga ayaa la marinayaa. Es ist ein Verbrechen, den Terrorismus zu unterstützen. Waa dembi in aad argagixiso taageerto. Es ist illegal, dass soziale Medien Menschen beleidigen. Waa sharci darro in baraha bulshada dadka aad ka aflagaadayso. Es ist ein Verbrechen für dich, Leute zu schikanieren, um dich zu verwirren. Waa dembi in aad rabshad oogay dad isku diray aad noqoto. Und es ist falsch, in den Kampfgebieten aufzutauchen. Waana xalad inaad ka soo dhex muuqatid goobaha dagaalka. Wer gegen deutsches Recht verstößt, muss rechtliche Schritte einleiten. Xeerka Jarmalka qofkii jibiya waa in tallaabo sharciya laga qaadaa.